annagu waxaanu nahay guddidii taakulaynta beled weyn ee ka timi jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu u nimi inaanu halkan u keenno qadar lacageed oo gaadhaya $600,000 oo aan ugu talagalay ciddii ay waxyeelaysay fatahaadda beledweyn. Waxaanu isla garanay annaga iyo guddidii taakulaynta beledweyn, gofarnatoorihii bara saabkii, iyo odayaashii dhaqankaba in lacagtaa looga faa'iideeyo in beledweyn lagaga duwo biyaha ku fatahaya oo loo sameeyo jannaladii ay mar lahaayeen. Waxaa lagu qadaray lacag dhan feasibility study uu sameeyey bara saabku isagaa ka warrami doona $7 million iyo siyaado. Waxay noqotay wariyaha ku dhiiranaya ee bilaabaya lacagtaas. Waxaa nasiib u helay inay lacagtaa bilaabaan jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaheeda iyo shacbigeeduba inay $400,000 ku bilaabaan kuna dhex dhigaan saaka in mashruuca lagu furo. Lacagtaasi waxay ka dawo tahay bilowga maanta bilaabmay inuu insha allahu ilaahay nooga dhigo dhammaadka inaynu raaciyo $400,000 ee mashruuca maanta aynu ku bilownay. Insha allahu way ku dhammaanaysaa, waana laga hawlgelayaa, waana lagu wada shaqaynayaa. Lacagtii soo hadhay inta kale $200,000 ahaana waxaanu nidhi dadkii baahidu ku sii jirtay ee tabaalaysnaa iyadana intaa loo qaybiyo. Waxaan leenahay walaalo jira Soomaaliland, waa ka filaynay waxa weeye taas iyo midka badanaa isku leenahay, abaalkeedana ma gudi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idii abaal gudi kara. Waxaan leenahay lacagta $600,000 ay keeneen $200,000 dadkii baahnaa ayaa deeq loogu qaybinayaa sida ay ayagu garteenba. $400,000 waa taa halka ay ku dhagax dhigeen ay ka bilaabeen biyo xireenkii. Annagana guddigii hore oo hawsha waday waa tii aan maalin dhaweed sheegnay $130,000 ayaan haynaa. Markii la isku daro waxaan haynaa $530,000. Shirkadda dahabshiil waxay ku deeqday $150,000 oo ka dheeriya lacagtaani kusoo deeqday. Dahabshiil waa Soomaali, ma aha macnaha meel looma dhisbayn karo. Hase ahaatee fadhigeedu waa Hargeysa. Lacagta $150,000 hore u dhiibeen, lacagtan socotana $50,000 ayay kusoo dareen. Lacagaha deeqaha marka la isku daro waxa hadda Soomaaliya naga soo gaaro waa milyan iyo lacag ka badan qiyaastii marka la fiiriyo halka gobolkan ee hadda ku leeyahay fatahaadda. Tan kale u baahan barnaamijkan waa ka wada hadalnay madaxda shirkadda Hormuud si gaar ah u danaynayaan. Aniga oo ku hadlaa magacoodan waxaan ballan qaadaynaa qaybta ugu muhiimsan ama ugu badan inaan ka qayb qaadan doono hadii la yiraahdo. Maxay ahayd qof walba abaalkay geysatay waa u yaala sida guusha gaarka oo Soomaaliland wax yimaada ayda ugu horeysay. Haddana wax yimaada oo dhagax dhiga oo mashruucii iyo dhibaatadii dhacday ka dhagax dhiga haddana ayaga ugu horeeyay. Waa guul gaar ah oo Soomaaliland lala qabin. Waa uga mahadcelinaynaa wadada dheer ay soo mareen. Anigu ku hadlayaa magaca gobolka, waa idinka gudoonay deeqdii aan siiseen ee $600,000 ahayd. $400,000 aad ugu tala gasheen mashruuca biyo xireenka ee degmada Beledweyne ee muddada dheer dhibaatada soo noqnoqotay, iyo $200,000 aad ugu tala gasheen dadka masaakiinta ahaa ee baahan ee weli maaragtay lasleeya waxa ma gaarin in la gaarsiiyo. Aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinaynaa. Runtii waxaad naga furteen, waxaad noo sameyseen daahfur, waxaad naga qaadeen isbaaro. Runtii annaga dhib nagu ahayd inaan bilowno, maxaa yeelay qof dhibaataysan oo xanuunsan oo baahan lagama yaabo inuu raadi wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo meel u seexdo. Haddana uu ka fikiro xalkii waara mustaqbalka ahaa inuu yidhaahdo mashruucan ka fikiraa. Waa nagu dhiiri geliseen. Maanta rajo weyn ayaa halkan ka muuqata, dhagax dhiga halkan aad maanta dhagax dhigteen. Anuu ku hadlayaa magaca gobolka, mashruucan waxaan ugu magac dareynaa si official ah. Waxaan ku mataanaynaa magaalada Hargeysa annagoo ku sharfeenna wafdiga Soomaaliland ee maanta halkan yimid. Marka mashruuca wuxuu noqon doonaa mashruuca biyo xireenka, mashruuca Hargeysa ee biyo xireenka magaalada Beledweyne. Mashruuca magacaas ayuu noo noqon doonaa haddii la yiraahdo, magacaas ayaana sii doonaa haddii la yiraahdo. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid
أصحاب تاريخ الكاجو تشوكا دافا هادويدا.